مدحوين قيلها جبوتي أي وراق على عرض ديري رئيس الوزراء ودن كيتو بيا بي أحمد علي دنبال كاني أي كسو بيق ما ياحلي أي أديس أبا دوان داها كروبتين أي دكدها قيس كدورتي مرسد عالمي قاها إمرين بيوت كمهيم كاكو طالة بربرة هذا ما محين نكو قان كرنا فرين تدبلوماسية ديد إيو إسماعيل عمر قيلي ودي رئيس الوزراء ودن كيتو بيا بي أحمد waxay la sii moogaysan kartaa ilaaqaadka Koreya iyo heshiiska aqoonsiga ee ay Soomaaliya iyo Djibouti sida weyn ugu la jireen dagaalka diblomaasiyadeed warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaas waxa laga warhelay dhanbaal uu madaxweynaha waddanka Djibouti ugu dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Raysal Wasaare Abiy Ahmed su'aalaha soo degdegaya ee qodobkan ku daboolan ayaa waxa koow ka ah iyadoo labada hoggaamiye ay ka wada hadli karaan khadka telefoonka maxaa keenay haatan إن دنبال دبلوماسياديد أو وراقه لو ديبو وزير كاريمها دبدا ودنك جبوتي مركا دينا عجبوتي لغا إيغوه واحد عاي وحي وكور ورسانا مدحوينها ودنك جبوتي إسماعيل عمر قيلي أو أها إن دقالها ودنك جبوتي وغاس ودعوه ما داما أو أي توبيو سوريقيسو مرسد عالمي قاهي بربرا ودوانا يصفقرت مدحوين بيحي رئيس الوساري أبي يحمد نحمرين lagu kala saxeexday heshiis ganacsi fariisin military iyo aqoonsi caalami ah oo ay bixinayso adii sababi waxana is soo taraayay muddo 15 bilood ah walaaca Ismaaciil Umar Geelle uu ka qabo oo soo dhaca dhaqaale ee soo food saaraya waddanka uu ka arriminayay muddo dheer iyo horumarka ka dhacaya dhinaca Soomaaliland ee aqoonsiguna uu ku lifaaqan yahay talaabooyin wada jir ah oo diblomaasiyadeed ay ku dadaaleen Soomaaliya iyo Djibouti إنه يسكو هرتاقان هشيسكا غنقونسيه إيه سومالي لان إيو ودن كايتوبيا هسي يرشيسكو دايادا سي أو رئيس الوساري أبي أحمد ودك جالقو سينواي أيا وحا أي كانين ولا عوينو سي كردوه جبوتينا أي دعان قضبادي أي كور ورسانيد إيه دقالي هيده إيه سمعاد ديه دابه هوسو ديه إلا ورديه ده هوسي أي ورباهين تحقوقا الهشي أيا شيغا أيا أدي صاببي إيه جبوتي إناني وناكسانين حرير كود وتضباد دي وقدم بي رئيس الوزراء أبي أحمد يقول لنا خطك تليفون كأنا يسور تقلين إنه كوضا حضلان ما داما أدو نستا جبوتي يصيدو أوك عليه دمع عايتو بيايس ويدا سيهين رغدق قيادة دبلوماسية ديد يقول لي أيان كو أهين سومالي لان أوكلي يليدي هسي يشي وحا أي سيعد وغهري ملايين هدف كي أي دولة ديتو بيا لهاي دوها إنه فريسين ملاتري أو بياها بدا عسي قلالا يحشو sidoo kale la isticmaasho dekedaha Soomaaliland iyadoo labada dhinac ay heshiis ku yihiin tanina waa sababta khasabka ka dhigtay in madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle uu adeegsado dhanbaal fariina oo u dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda kaasi oo si toos ah u gaaray Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed isagoo oo sheegay in ay fariintaasi soo gaadhay sidoo kale uu ku mahadsan yahay madaxweyne Geelle waraaqdan ayaa waxa ay ku qotuntay laba qodob sida ila wareediyo hoose oo ka agdhow xafiiska raisul wasaaraha waddanka Itoobiya warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen lambar 1 waxa ay salka ku haysay ganacsiga iyo badeecadihii ay dawladda Djibouti ku tiirsanayd ee dhexmari jiray Addis Ababa in ay sidoodii ahaadaan oo aalay dawladda Itoobiya ka wareeginin isticmaalka dekedaha waddanka Djibouti iyadoo la soo celinayo ilaaqaadkii Addis Ababa iyo u dhaxeeyay Djibouti kaasi oo uu hakad ku yimi toddobaadadii ugu dambeysay Ismaaciil Umar Geelle ayaa sida ila wareediyada u dhun daloolaha dhanbaalka kani ay xaqiijiyeen ku dheeraaday inay isu baahan yihiin Djibouti iyo sidoo kale Addis Ababa oo aanay marnaba kala maarmi karin halka uu qodobka labaad ee ugu muhiimsanaana ku soo qaatay Ismaaciil Umar Geelle inu ka fiirsado Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska uu la galay madaxweyne Biixi iyadoo xaaladda la dejinayna uu heli karo waxa uu haatan doonayo ee dhaafsanayo heshiiska kan oo wada hadal lala sameyn karo dawladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo ugu tusaaleynta iyo balagta uu lulay Ismaaciil Umar Geelle Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo ujeedkeedu ahaayeen sidii aan u hara qaadeen heshiiska Soomaaliland iyo Addis Ababa ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu gudoomi ila wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan inaanu Ra'iisul Wasaaru ilaahay hadda dhanbaalkaasi wax jawaab ka bixin hase yeeshee Hargeysa iyo Addis Ababa ayaan marnaba ka tanaasulaynin danahooda siyaasadeed iyo damacyada ay kala leeyihiin rajo fiican laguma qabo sida ay xeeleerayaasha siyaasadu saadaalinayaan Ismaaciil Umar Geelle dhanbaalkiisu inuu wax ka bedeli doono talaabooyinka diblomaasiyadeed ee u dhaxaya Soomaaliland iyo Itoobiya.